runtii sida hordhaca laydinku sheegay waxaan ku faraxsannahay kasasheensi ahaan inaad nagala soo qayb gashaan oo aad nagala qayb qaadataan barnaamijkan maanta halkaan isugu nimid ee ah aragtida bulshada rayidka ay ka qabto qodobada isdiidan ee dastuurka qabyo qoraalka federaalka Soomaaliya. runtii hawshan waxaa ka soo shaqeeyay aqoon-yahano khubaro ah oo ka socday akademiyada jaamacadaha raggan hortiina fadhiya ee hawshan waxay ku jireen muddo 3 bilood ah oo ku sameynayay cilmi baaris iyo xog ururin ku saabsan aragtiyaha bulshada gobollada iyo caasimadaba ay ka qabaan qodobadan isdiidan ee maanta halkan lagu soo bandhigi doono. waxay soo sameeyeen hawl kooxeedyo oo maaragtay ay ku soo sameeyeen gobolladoo dhan inta badan waxayna soo saareen qabyo qoraal warbixineed oo hordhac ah. qabyo qoraalkaas oo ay tahay in maanta maaragtay inta badan qaybihiisa in laydinla wadaago si aad idinkuna aad fikirkiina iyo aqoontiina ugu biirisaan. dabcan waxaan filayaa dadka halkaan isugu yimid waa dad maaragtay runtii dhisan oo la soo xulay intaanoo maskax hadday isugu tagtana maaragtay waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan. waxaan u mahad celinayaa walaalahay khubradii ka soo shaqaysay barnaamijkan 3 bilood soo socday. runtii hawshii ay soo qabteen iyo juhdiga ay geliyeen iyadoo weliba duruufaha qaarkood aysan maaragtay aad u adkaayeen. sidaas darteed waxaan leenahay soshansa waxay idin haysaa abaal weyn waana idinkaga mahad celinaysaa hawsha fiican ay soo qabateen. waxaan rajaynaynaa inaad mustaqbalkana aan maaragtay joogtayn doono hawlahan noocaana. aada u mahadsantihiin. waxaan kusoo dhaweynayaa xiriirinta maaragtay dhacdadan maanta workshopkan meesha nooga socdo. waxaan maaragtay idinkula dardaarmayaa dhammaantanada inaan maaragtay si fiican barnaamijkan waa dadaalada hadda socda ee loogu jiro in la hagaajiyo tayada dastuurka aan haysano. sidaas darteed waana muhiim in aan maaragtay aqoon iyo maskaxba aan gelino. aadaan u mahadsantihiin imaatinka aad timaadeen. waan ognahay shaqooyin badan oo muhiim ah in aad ka soo tagteen oo soo baajiseen. waan idinkaga mahad celinaynaa. wabilaahi towfiiq. aada u mahadsantihiin.